guud ahaan ba dunida muslimiintu waxay maalinimadii shalay toow dareereen munaasabada ciid al-Axad adaba waxaan u hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa aan kula kulanay qaar ka mid ah dadweynaha oo ku ciidayay munaasabada ciid al-Axad awgeed waxaan u dhaxmarnay mikrofoonka ayagoo munaasabada ciid al-Axad awgeed u hambalyeenaya ehladooda asxaabtooda qaraabadooda iyo dhammaan ummada muslimiinta adaba dadweynaha halkaasii kula kulanay ayagoo ehladooda asxaabtooda iyo qaraabadooda munaasabada ciid al-Axad bulii u dirayna waxay raadeen magacayga saddex waa Cabdiraxmaan Saad Maxamed waxaan halkan ka salaamayaa munaasabada ciida aan halkan hambalyo ugu dirayaa marka koowaad labadeeda waalid aan adduunka ugu jecelahay aabaahay Saad Maxamed Sheikh Ismaan Nuur iyo hooyadii Fasiix Ismaan Xaaj Axmed waxaan mar labaad salaamayaa hooyadeeda labaad Ifraax Ismaan Xaaj Axmed ayiday adeerhaday abtiyaashay xabruhoodaygiyaday eedooyinkay dhammaan caayiladeeda reer Sheikh Ismaan Nuur meel kastay joogaan dal iyo dibad waan salaamayaa waxaan si gaar ah u salaamayaa carruurteeda la dhashay walaaladay dhammaan dal iyo dibadba meelay joogaanba waxaan salaamayaa iyo kale asxaabteeda live studio shot dhammaantood kala qaadi maayo waan salaamayaa waxaan leeyahay ciid al-caafiya ciida ciida ilaahay bashbashiyo barwaaqahay inagu gaarsiiyo assalaamu calaykum magacaygu madar maxamed ilaahay waxaan ka salaamayaa aabbahay hooyaday dhammaan faamiligayga waxaan kaloo salaamayaa halkan bariga ciid uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muuse bixi cabdi madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan saylici dhammaan golayaasha qaranka golaha gursiga golaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka reer soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak magacayga waa farxaan haybe aadan dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikum bikhayr waxaan aad u salaamayaa xaaskayga murwadayda iyo inankayga yar axmed yare iyo dhammaan hooyaday aabahay waalidkayga dhammaan eheladayda faamiligayga dhammaan meel walba ay joogaan asxaabtayda intan shaqo wadaagta leenahay iyo inta kale dhammaan oo aad baan salaamayaa waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka mujaahid muuse biixi cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo murwadiisa murwada madaxweynaha murwada axmed daahir iyo murwada kale qarankaba iyo dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha golaha guurta dhammaan xubnaha golaha wasiirada dhammaan waxaa leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan kulli caam wa antum bikhayr magacaygu cabdirashid salabaal maxamed waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guud ahaan shacuubta islaamka waxaan leeyahay farxad ku ciida waxaan doonayaa halkan ka salaamo ehelkayga hooyaday iyo aabbahay waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday oo la u dhigantay ayeeyday macaan waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cabdiraxmaan ciro iyo marwadiisa fardus maxamed rooble iyo caruurtiisa dhammaan waxaan leeyahay hambalyo ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr magacaygu waa sidiiq cabdi ismaaciil halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ilaahay ciidan ciideeda hanagu gaarsiiyo basbashii barwaaqo iyo barhaare iyo inagoo nabadgelyadeena horumarkun intaa kasii kordhisan yahay marka waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan gaar ahaan faamiligayga aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan iyo asxaabtaydaba waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantood walaahi barakaatu magacaygu waa maxamed ismaaciil yuusuf nuro dhaqa magaalada hargeysa maanta oo ay tahay munaasabada ciida halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn labadeeda waalid aabaha ismaaciil yuusuf iyo hooyadii salma cali jaamac waxaan kaloo ka salaamayaa asxaabtayda ehelkayga qaraabadayda ciid walba oo magacayga muuqayga taqaano waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr aga iyo munaasabada ciida aad xada awgeed cidda halka salaamaysa walaal raxmi yuusuf mar baa la yidhaahdaa alxamdulilah ilaahay bayna gaadhsiiyey maanta oo kale inaynu ku ciidno nabadqab iyo barwaaqiyo baraare waxaa salaamayaa jamiiculislaam meel kasta oo maanta laga tukaday iyo dadka xaramka jooga ha ugu horreeya madaxweyneheena jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi iyo inta la socotay wafdiga soomaaliland waxaa salaamayaa maamaday qaali waxaa salaamayaa dhammaan walaaladay iyo waalidkay inta dalka joogta inta dibadda joogta waxaa salaamayaa caruurta quruxda badan ee waalidka u ahay ee habarka u ahay dhammaan waxaa leeyahay kulli caam wa antum bikhayr magacaygu waa maniire khadar maxamed waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabahay eedada iyo ayida iyo habareertay raxme yuusuf iyo habareerahay kale iyo abtigay ciid mubaarak marka ugu horreysa magacaygu waa muha khadar maxamed dhammaan faamiligayga marka la reereebi karo kulli faamiligayga waan wada salaamayaa ciid wanaagsan maida hooyaday aabahay iyo dhammaan dadka waalidiinta ciid mubaarak cimad jamaal maxamed waxaan ka salaamayaa hooyaday ayeyday habareeryaha dhammaan waxaan dirayaa salaanta sharciga waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
waxaan kala salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ana kan salaan uga diraayo iyo abtiga Ismaaciil in walaashay Sayid Maxamed Aadan Maxamed walaalkay Sayid Jamaal Maxamed dhamaan waxaan salaamayaa ummada Islaamka ee ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid caafiya Maxamed hadii salaam salaam hooyaday dhamaan waxay dhan waayeen adariya عيد مبارك مدى مسلمين تواح الله يتقبل الله منا ومنكم مصالح الأعمال عيد مبارك كل عام وأنتم بخير وحانك السلام يا مدى السلام كامل أولي تشوغان با كرحان ومدى الرئيس ومال لهم بالله عيد مبارك حان كرحان وحانك السلام يا إنك فرصة إيضا يتهاي هو يدي مكا أحمد فارح sidoo kale abaahi maxamed xasan booni iyo inta muuqayge magacayga bakarnasa hadda garabkayga waxa taagan siyaasi cabdixakiin saciid mustaale oo kamid ah siyaasiinta dhalinyarada ee reer Soomaaliland kana tirsan xisbiga muxaafadka ee kulmiye yad alanka salaam saaxiib bismillaahir rahmaanir rahiim yad mubaarak kullu aam wa antum bil khayr ugu hore waxaan ka salaamayaa munaasabada ciid al-adha awadeed dhammaan shacabka reer Soomaaliland iyo shacabka islaamka waxaan ku salaamayaa farxadda munaasabada ciid al-adha waxaan si gaar ah u salaamayaa labadeeda waalid aaskayga qaaliga ubadkayga iyo madaxda kala duwan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hore madaxweynaha qaranka Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aan ku sumaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland ciidamada kala duwan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan shucuubaha islaamka oo leeyahay ku-xigeeda farxad iyo barwaaqo waxaan ilaahay uga baryaynaa dadka dhibaataysan ee xanuunsanaya inuu ilaahay caafimaad siiyo intii dhimatayn eebba u wada naxariisto dalalka islaamka ee colaad u ka jiraana eebba ka dulqaado bisha bisheeda aan ku wada gaano bashbashi barwaaqo ciid mubaarak ciid mubaarak kulli aam wa antum bikhayr xamse jaamac xuseen xamse wuu star tv hargeysa